ciidanka bilayska ee degmada Togwajale oo horkacaya taliyaha ciidanka bilayska ee degmada Togwajale mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo habeenadii ugu dambeeyay howlgalla ballaaran ka fulinayay gudaha magaalada ganacsiyeedka degmada Togwajale ayaa waxa uu gacanta ku soo dhigay maandooriyaal tiro badan oo si qarsoodi loo soo gelinayay gudaha degmada ganacsiyeedka Togwajale sidoo kale ciidanka bilayska ee degmada Togwajale ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen gaadiidka lagu tahriibiyo oramada kuwaas oo iyagu ka dhex shaqeeya magaalada ganacsiyeedka degmadaasi Togwajale sidoo kale ciidanka bilayska ee degmada Togwajale horkacayo taliyaha saldhigaasi ayaa waxay gabiyahaanba meesha ka saareen dhalinyaradii kooxa uu socotay xilliyada habeenkii istaagi jirtay xaafadaha iyo suuqyada degmadaasi Togwajale kuwaas oo dhibaato u geysan jiray shacabka ku dhaqan degmada Togwajale isla markaasina kula kici jiray inay moobilada ka qaataan iyo waxyaalaha kale sitaanba si kastaba ha ahaatee taliyaha saldhigga degmada Togwajale mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo muddo kooban xilka haya ayaa isagu waxa uu durbaba la mahadiyay tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay kuwaas oo shacabka reer Togwajale ay hoosta ka xariiqeen inuu taliyahani yahay taliyihii loo baahnaa isla markaasina ay degmada Togwajale in badan ay mahadinayso maadaama uu muddada yar kooban xilka u hayo uu durbaba ku dhaqaaqay tallaabooyinka inta badan ay mahadiyeen shacabka ku dhaqan degmada Togwajale waxaana xusuus mudan in taliyaha ciidanka bilayska ee saldhigga degmada Togwajale mudane Cabdiraxmaan Maxamed Madar aad arkayso markastaba isagoo heegan ugu jira sugidda amniga waxaana xilliyada habeenkii aad arkaysaa isagoo suuqyada degmada Togwajale ka fulinaya howlgallo ballaaran oo lagu sugayo amniga Khadar Cabdillaahi telefishinka caalamiga ee Somali News TV magaala ganacsiyeedka degmada Togwajale